dowladda isbuutaga imaaraadka carabta ayaa marka la xayiraad isbuugu soo rootay dalal ay ku jirta soomaaliya sida maanta warisi warbaahinta gudaha ee waddankaasi go'aankan ayaa la xiriira soo laba kaleynta cudurka safmarka ee coronavirus oo hore saameyn ugu yeeshay dalal badan oo ku yaala caalamka waddamadan uu saameyn iyo go'aankan cusub ee imaaraadka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah soomaaliya kenya yeman iraq iyo pakistan afghanistan iyo syria iyo sidoo kale turkiga xayiraadda la saaray waddamada ayaa la sheegay inay socon doonto ilaa amar dambe inkastoo la shaaco in waqtiga rasmiga ah la qaadi doono dowladda imaaraadka carabta iyo soomaaliya ayaa leh xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyeed waxaana la sheegay in go'aankani saameyn doono muwaadiniinta soomaaliyeed ee u safra dalkaasi si kastaba ahaatee soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu ku soo labakacleeya xanuunka covid-19 sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda soomaaliya xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaani star tv